maalintii tobnaad waxaa waddanka ukrain ka socda dullaan culus oo ciidamada ruushku ay ku qaadeen ukrain, taasi oo ay ku doonayaan in ukrain ay gacantooda ku hoos keenaan. Wararku waxa ay sheegayaan in meelaha qaar uu ka socdo dagaalo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada ruushka iyo kuwa ukrain. Ruushka iyo ukrain waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaar ah oo lagaga dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kale Flanofoha. Muqaal ay baahiyeen ciidamada waddanka ukrain ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay diyaarad amaba kaasi oo muujinaya diyaarad gubanaysa in ay tahay diyaarad ay leeyihiin ciidamada ruushka oo ay soo fideen ciidamada ukrain. Tan iyo markii uu ruushku ku duulay ukrain, arrinta sida weyn lagu falanqeynaya ama laysu weydiinayay waxay ahayd in isbarbardhig lagu sameeyo ciidamada ay labada waddan ee dagaalku u dhexeeyo ay kala haystaan, maadaama waddanka ruushku uu yahay quwad aad u xoog badan oo dunida isku wada in ay dhinac ka haysato, halka ukrain uu yahay waddan iska caadi ah. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka ukrain ayaa waxa uu sheegay in inka badan 66,000 oo qof oo u dhashay waddankiisa ay dagaalka ku soo biireen, kuwaasi uu ka yimid waddamo kala duwan oo dunida caalamka, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxaana dadkaasi ka mid ah ciyaaryahanno iyo sidoo kale tababarayaal kooxo sida kooxda Sharif oo dhowaan ka badisay kooxda Real Madrid, mid ka mid ah horyaalaha Yurub oo ay wada ciyaarayeen. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay qabtaa aragti ka bedelan midda cabsida iyo argagaxa leh ee ciidamada ruushka laga muujinayo, maadaama ay ukrain oo aad uga tabaryar ku soo duleen. Waxa uuna sheegay Antony Blinken in ciidamada ukrain ay ka adkaan doonaan kuwa ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga laysla gaari karo waxa ama uu soo afjarmayo dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhaweyn jab soo gaara ciidamada ukrain. Bilkan waxa uu ammaanay adkaysiga aan caadiga ahayn ee ay muujinayaan ciidamada waddanka ukrain iyo dhammaan shacabkoodu sida ay isuga difaaceen kuwa ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ruushku uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda ukrain ee shacabka dalkaasi ay soo doorteen si weyna ay dhammaan dadku uga hor yimaadeen. Haddii uu ujeedo ruushku ay tahay ama ujeedada ruushka ay tahay in uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda si uu hirgeliyo dowladda uu isagu wato, 45 million oo shacab ukrainiyiina ayaa ka soo horjeedsan doona arrintaas, iyada marnana ma aqbali doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay in 2 magaalo oo ku yaalla ukrain ay uga dhawaaqday xabad joojin ku meel gaar, iyo in ay fursad siiso marinka gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka waddanka ukrain. Mariupol oo dekad leh maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareeraysanaa ciidamada ruushka, sidoo kaleeto waxay dagaalo ka dhacayeen magaalooyin kaleeto oo ay ka mid tahay magaalada Flanofoha. Mar sii horreysay, duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan si ay uga badbaadaan dagaalka iyo cabsida xoogga leh ee marba marka ka dambeysa soo xoogaysanaysa. Iyada oo xabad joojintaasi ay jirto, haddana waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada ku soo baxaya ama la soo gelinaya muuqaallo muujinaya dukhaymo iyo diyaarado iyo hubo noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo. Taasina waa mid muujinaysa in uu weli socdo dagaalka ka dhexeeya ciidamada ruushka iyo kuwa ukrain. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan ku baaqayaan xabad joojin iyo in arrintan uu ruushku joojiyo isagana baxo waddanka ukrain, laakiin ruushka oo qorshayaal kala duwan kala dagaalka ukrain weli waxa uu qabaa in aysan jirin waddo kaleto oo u furan oo aan ahayn dagaal iyo in uu waddankaasi qabsado. Inta badan waxa uu awoodda saarayaa waddamada ku yaalla xuduudaha si ay ugu suurto geliso in dhinaca badda iyo meelihii ay u bixi lahaayeen ama u baxsan lahaayeen uu kaga yimaado.
magaalada Mariupol oo ku taala badda madow dekedna leh ayuu isku dayaa in uu qabsado waana mid u fududeynaysa duulaan xurbad sidoo kale tana hadii uu qabsado magaalooyinka dekedal waxay u hirgelinaysaa in fallaagooyinka ka soo horjeeda Ukraine ee Ruushku taageero ay dhammaan helaan dekedaha waddankaasi Ukraine ay noqoto waddan dekad la'aan ah waxaana intaa kadib sameyn kara in uu goboladii dhawaan uu jamhuuriyadda u aqoonsaday iyo Krimiyadii hore uu isku daro kadibna ay timaado in dawlad weyn oo ka sokaysay Ukraine sida uu doonana uu ka yeeli karo uu halkaas ka sameeyo waa hadii ay hirgeli weydo ujeedada ah in uu Ukraine ka dhigo dawlad isaga hoos timaada gudahan dunida waxaa isa soo taraya baaqyada ay wadamada caalamku jeedinayaan iyo mas'uuliyiinta dunida oo doonaya in uu wadanka Ruushku joojiyo dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine wadamada qaarkood waxay doonayaan in arrintan masaalix lagu dhameeyo xitaa kuwa ka tirsan NATO halka wadamada qaarkoodna ay doonayaan in dagaal toos ah lagu qaado waddanka Ruushka kuwa kaleeto ayaa doonaya dawladda Mareykanka iyo waliba dawladda Ingiriiska ay ka mid yihiin waxay doonayaan in dhinaca cunaqabateynada iyo cadaadiska dhaqaalaha lagu dilo xaaladda waddankaasi madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maalinta berriya waxa uu taleefan kula hadli doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine sidaasna waxaa sheegay Ibrahim Khalil oo ah afhayeenka madaxtooyada waddankaasi ama madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uuna intaasi ku daray in Turkigu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto in dhibaatada la xalliyo Turkiga oo xubin muhiim ka ah isbahaysiga NATO ayaa dhinacyada badda madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruushka iyada oo xiriir wanaagsan uu la leeyahay labada dal laakiinse waxa uu ka soo horjeeda cunaqabateynada lagu soo rogayo Moscow Ankara ayaa waxa ay ku tilmaantay duulaanka mid aan la aqbali karin waxayna dalbatay in ay marti geliso wada hadallo nabadeed iyada oo ku baaqday xabad joojin ay dhinacyadu isugu yimaadaan si dadka halkaasi ku sugan loo badbaadiyo isagoo sabtida maanta ah warfidiyanada kula hadlaya magaalada Istanbul ayaa waxa uu kaalin sheegay in Erdogan oo dalabkaasi mar kaleeto la soo qaadi doono Putin iyo in uu hor dhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bini'aadantinimo iyo in ay arrintani marin loogu abuuro dadka ay dagaaladu saameeyeen si ay halkaas uga baxaan isla markaana shaxnadaha gargaarka loo gaarsiiyo dadka ay colaaddu halakaysay farriinta madaxweyneheenna waa in si dhaqso ah dagaalka iyo duulaankaba u joogsadaan wada hadalka uu bilowdo oo la way isugu yimaado madal ku habboon diblomaasiyaddana fursad la siiyo si dagaalka looga baaqsado ayuu yiri Kalin waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushka ay haysato dal ay ku kalsoon tahay oo ay la hadli karto maadaama dalalka galbeedka ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen ayuu yiri Kalin oo intaasi raaciyay in waddanka Turkigu uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xiriirka labada dal ee Ruushka iyo Turkiga kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn u soo hagaagayay Turkiga ayaa Ruushka la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca tamarta iyo ganacsiga waxaana si weyn ugu tiirsan yahay dalxiisayaasha waddanka Turkiga aan idhaahdee Ruushka oo Turkiga u soo dalxiistaga laakiin waxa uu sidoo kale too diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu ka iibiyay Kiev taasi oo ka caraysiisay Moscow iyadoo Turkigu sidoo kale too uu ka soo horjeedo siyaasadaha Ruushka ee wadamada Syria, Libya iyo in uu 2014kii goostay gacanka Crimea oo weli dunida oo dhani ay ku muransan tahay habka uu Ruushku jasiiradaasi u goostay
gudahan wadamada dunida kala aragti duwanaanshaha reer yurub nato iyo sidoo kale wadamada awooda sheegta ayaa soo baxaya kadib dagaal muddo 10 maalmood ah socday waxaana hadda subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday wadanka ukraine xabad joojin magaalooyinka qaar sida magaalada mariupol ee ku taalla xuduuda taasi oo ruushku ku doonayo in dagaalka lagu soo gaabiyo amaba lagu yareeyo si fursad loo siiyo dadka shacabka waxaana horey u codsaday in xabad joojin ay ciidamada ruushku sameeyaan si looga baxo magaalooyinka dadka shacabkaana loo badbaadiyo duqa mariupol iyo sidoo kaleeto ugaamiyaal kaleeto oo maxalliya